madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa jawi nabdoon ku gaaray magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Afdheer. Mustafa Maxamed Cumar oo goob fogaara bilay shacabka magaalada Wardheer ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimadu. Intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu furay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8-aad. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu booqday goobaha taariikhiga ah iyo mashaariic horumarineed oo ka socda degmada Wardheer. Madaxweyne Mustafa ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismaha isbitaalka Wardheer oo ah mid aad u dayacan waqti xaadirkani. Hoolka shirarka ee magaalada Wardheer oo uu madaxweyne Mustafa kulan kula qaatay shacabka magaalada Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolo ayaa waxay madaxweynaha uga warbixiyeen shacabkaasi xaaladda guud ee deegaanada iyo ta gaar ahaaneed ee gobolka Doolo. Kula wada tashi oo madaxweynaha iyo shacabka deegaankaasi ay wada qaateen ayaa waxaa halkaasi la isku weydaarsaday aaraa iyo weydiimo ay soo jeedinayeen waxgaradka gobolka Doolo iyo xubno ka mid ah jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo OLF ayaa ku soo ilaaday safgarad iyo jawi degan. Socdaalkani uu madaxweyne Mustafa ku tagay gobolka Afdheer oo ah gobolkii 9-aad ee uu madaxweynuhu booqdo ayaa ka mid ah socdaalada ay xukuumadda deegaanadaasi ugu kurgalayso xaaladda nololeed dhaqan dhaqaale ee shacabka deegaanadaasi, sidoo kalena ay xukuumaddu ku qancinayso shacabka deegaanadaasi kana jawaab bixinayso su'aalaha ay u qabaan madaxda deegaankooda. Gobolka Doolo ee madaxweyne Mustafa ayaa la rajeynayaa inuu sii socdo maalinta berito. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV.